La taliyaha madaxweynaha Ukraine, Makhelya Podlyak, ayaa fariin uu ku soo gudbiyay bartiisa Twitter-ka ugu mahadceliyay inuu yahay Boris Johnson, mas'uulkii ugu horreeyay ee yimaada Kiev ee dalka Ukraine, inkasta oo weerarro gantaala ahi ay ka socdeen magaalada. La taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ra'iisul wasaare Boris Johnson uu safka hore kaga jiray taageerada loo fidinayo dowladda Ukraine, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, oo la lahaa xidhiidh dhow tan iyo markii dalkiisa duulaanka lagu soo qaaday ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ee iscasilay, ayaana weli ka hadlin iscasilaadda Boris Johnson. Maamulka Moscow ayaa soo dhaweysay iscasilaadda Boris Johnson maadaama uu taageero weyn u ahaa shacabka iyo dowladda Ukraine. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa safar ku tagay Ukraine markii uu dagaalku ka bilowmay, isagoo u muujiyay taageero weyn oo ka badan kuwa ay u muujiyeen dalalka kale. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa fariinta uu u diray Ukraine waxa ay tahay in dagaalka ay kula jiraan Ruushku aanay iyagu kaliya ahayn oo lala garab taagan yahay kaalmo weliba. Johnson ayaa mar walba ku celcelin jiray inuu taageero nooc waliba la garab taagan yahay dadka reer Ukraine. Wardi Xasan Daahir, Telefishanka Horyaal. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.